anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada kusoo koray the family problem ee waalidkoogu iyagoo koray iyagoo kala tegey soo aan qaaday soo caqlaystay. Aniga hooyadii iyo aabbahay waxay kala tegeen anigoo 5 sano jira. Haddaan qisadeeda ka waramo, kadib 6 baan ahayn caruura hooyo iyo aabba markay kala tegeen. Hooyadii iyo aabbahay waxay ku heshiiyeen inaan 6 kala qaataan, hooyana 3 qaadato, aabbana 3 qaato si loo kala qaybsado caruurta. Kadib imisa rag imisa hablo? 2 wiil 2 wiil leh, 4 baan hablo ku nahay. Marka hore hooyo 6 caruur wada haysay oo aabba kala timiday, aabbi Itoobiya jiray, hooyana Soomaaliland Hargeysa joogtay. Kadib hooyo 6 markay haysay, marka hore ayada waxay rabtay inay 6 caruur wada hayso oo iyadu koriso. Laakiin adigu problem jiray dartooda, aabba wuxuu diiday inuu biilkii bixiyo reerka. Hooyana taladii wax ka dhigtay inaa la kala qaybiyo oo 3 aabba qaato, 3 hooyo qaadato. Kadib hooyadii maadaama iyada haysay caruurta 6 wada haysay, waxay la hadhay 2 habloodi waaweynaa iyo inanta ugu yarayd. Aniga oo inana iyo 2 wiil waxaa la nagu daray 3 aabba qaadanay. Marka dhibaatada ugu badan aniga igu soo dhacday, aabbahay baa la geeyay waqtigan yaraa. Aabbahay baa la koray maasha Allah, si fiican buu soo koriyay, waxbuu baray. Laakiin dhibaatada la soo kulmay waxay tahay inan baan hay hooyo la'aan ma noolaan karo. Guriga aabbahay wuxuu ahaa qof shaqeeya oo subaxdiina maqan, habeenkii 9 habeenimo soo hoyda. Marka waxaan noqotay inaan gurigii anigu kaligii joogo. Waxaa si aabbahay guursaday iyo anigii 2 wiil, maadaama wiil lahaayeen 2 wiil aabba ka haysan jiray. Wiilka ugu weyn isagu guriga maba iman jirin, inta badan wuxuu joogay suuqa iyo meheradaha aabbo. Wiilka yaraa aniga guriga kusoo hadhnay, wiilka yaraana intiisa badan isaga laftirkiisa wiil buu ahaa, aabbahay wuu socon jiray, aabbahay wuu joog jiray. Kadib aniga soo hadhay, anigii meeshii waxaan ku noqday qof tee ku dayacan, ilmo yaroon hooyo haysan oo welibana gabadha dareemi karta. Waxbarasho la'aan baa igu dhacday. Inuu aabbahay madarasad quraan buu geeyay, iskuul layguma darin, waxbarasho kale layguma darin, tee maan arag qof attention siiyo iraadiya. Waxay noqotay maalintii waqtigu intuu ka tiri lagii oo dhan inaa waqtiyada roobab ku da'ayaan inaa tooxyada kusoo ciyaaro anigoo gabadha. Habeenkii baan soo hoyanaya tumaka habeenimaatay toonto waqtigiyadu habeen madow ah, sidaa meelaha u soo taaganahay dibadaha ugu soo ciyaaray anigoo welibana ilmo yaroo naqan. Markaas aad u yar 10 sano aan gaadhin baan habeenkii oo dhan meelaha soo wareegayaa, guriga soo noqonayaa, waan imanayaa, qof ismagay weydiiyo waxaan ku maqnaa, tee qof ima hagaajiyo timahayga, qof ma hagaajiyo jirkayga, qof ma hagaajiyo. Aabbahay 9 habeenimo imanaya uu seexanaya, dee waa nin dareemi kartaan. Anigiiba guriga ku dhex dhibaatooday. Alxaasin waan weynaaday, waan koray, waxaan dareemay dee inayna hooyadii joogin oo hooyadii ay magaalada ka maqan tahay. Aabbahay waanu sheegay arrinkii, waxaan ku dhahay aabbo, waxaan rabaa inaan hooyadii u tago, waan anigu hooyadii la joogo maadaama aanu inan hay. Aabbahay markii hore wuu iga diiday, laakiin markii dambe wuu ogolaaday. Awoowgii hooyadii dhalay baa la soo raaciyay oo Itoobiya soo kaxeeyay Hargeysa keenay. Hooyadii baan umiday. Hooyadii markaan umiday, hooyadii iyo aabbahay heshiiskoodu wuxuu ahaa inuu aabbahay 3 haysto, hooyadiina 3 haysato. Laakiin aan waxba ka moogin oo ilmo yar baan markii kala tagay. Hooyadii markaan umiday, habeenkii markaan guriga soo hoyday, subaxnimadii gaariga la saaray. Itoobiya guriga aabbahay baa dib loogu celiyay. Mar labaad haddana sidii baa dhacday, waxaan idhi hooyadii baan rabaa. Aabbahay dib u gaarigii soo saaray, Hargeysan dib u soo noqday, hooyadii baan umiday. Sababtu hooyadii celinaysa waxay ahayd hooyadii aabbahay, maadaama aabbahay diiday inuu biilka bixiyo, hooyadii talada waxay ugu goysay inuu 3 haysto, iyadana 3 haysto, aan la isku imanin. Kadib aabbaan u tagay, waxaan ku dhahay aabbo, anigu hooyo rabaa inaan la joogo, ma rabaa inaan gurigaaga joogo iyo xaggan. Way soo direen Hargeysan imiday. Hargeysa hooyadii markaan umiday, hooyadii sidii bay samaysay oo waxay tiri anigu kuma haynayo maadaama aabbaa ku heshiinay inuu 3 haysto, anuu 3 baan haysanahay, asigu 3 haysto. Adugu subaxnimadii baa mar labaad la direy oo gaariga la saaray. Itoobiya ku noqday, aabbay baan u tagay, aabbay waan diiday inaan la joogo. Waxaan idhi ma joogay xaggan, anigu waxaan rabaa hooyadii, inaan hooyadii la geeyo. Aabbahay wuu idiiday, wuxuu yidhi hooyada wuu kusoo celisay 2 jeer oo hore, mar dambe laguma diray iska joog.
awoogay hooyaday dhalay baan u sheegay ku dhaab awoow hooyaa rabaa in la keyo awoowna u itiiday waxa la sheegay in hooyaday xaafaday deganeyd ka guurtay way meel kale degtay kadib waxaan sameeyay inaan guri aabahay Itoobiyaan u joogay soo baxsado oo anigu walibana aad u yar oo kala garanay inaan dhulka wadanka magaalada tiin xagga Soomaaliland tahay xaggaas inay Itoobiya tahay inuu kala garanay kaadiga soo raacay xajiid baan dhagada soo raacay Hargeysana mid tahay hooyadii baan mid tahay guriga hooyadii markaa ma garanayo hooyadii waxa jirtaa macallimad bay ahayd iskuul bay dhigi jirtay kadib inaan gaariga markaan kasoo digo inaan Hargeysa imaad inaan gaari iskuulkii magaciisan xasuustaa moogtahay garanaysaa kadib iskuulkii baan imiday iskuulka hooyadii ba macallimad ka ahayd markaa waqtigan iskuulka imanayo hooyadii way maqnayd inuu walaashaygu inbay iskuulka joogtay iskuulka hortiisaan imiday anigoo ilmo yara oon magaalada kala garanaynin inna garanaynin iskuulka agtiisaan fadhiistay ardaydii baan u sheegsheegan ku dhi waxaan rabaa gabadha magaca la yiraahdo inay iskuulka layga yeedho waa laygu yeedhay gabadh walaashay oo weyn bay iskuulka joogtay markaa gabadhii walaashay ahayd markay aragtay way iska ka qarisay maadaama ahayd iyadu way weyneyd way ogtahay xaalka sida jira waan fadhiyey waxaa laygu yiri iskuulka wax laga soo baxayaa shanta galabnimo markaan Hargeysa soo gelin waa kuwidii duurnimo lixdii subaxnimaana ka soo baxay Itoobiya ilaa shantii galabnimo waxaan fadhiyey iskuulka hortiisa weliba naano ilmo yar aad u yar xataa intaan jiro ma xasuusto waan sugay waan sugay gabadhii walaashay ahayd markay kasoo baxday way iskaga qarisay ardaydii bay ku dhex dhuumatay way iskaga qarisay anoo meesha sidii shantii galabnimo fadhiya oo sugaya silaynatii ba kusoo baxaysaa inatii markii isoo baxday ay iskaga qarisay ardaydii bay sheekay ugu dhiinatii aad sugaysay way tagtay xagee marasaayo wadadaasi baska raacisaay tag waan ka daba cararay inantii baan u tagay waxaan ku ur walaal waaniga waxaan rabaa gurigii maadaama guriga guurtay inaan garan waayey waan soo baxsaday abinay moogeyna gurigiisa gabadhii walaashid way soo kaxaysay gurigii bay keentay hooyadii oo markaas la guursaday oo ilmayro kala haysata saddexdii hablood walaalahay in la joogaan hooyaanu imitay waxaan ku ur hooyo aabba waan kasoo baxsaday mana rabay inaanu aabba la joogay araba inaan adigu la joogo hooyo waxay igu tiri anigii aabbaha go'aan baan gaarnay ah inaan isaguna saddexdiisa haysto aniguna saddexdeeda haysto markaa aabbaha ku noqo aabbaha la joog aniga hay imanin anuu ninka laan guursaday noolo kalaan samaystay aabbahaana ma ogola inuu idin biiliyo maadaama uu saddexdan kaleba biilin waayey adigu afar kuma hayn karo adigu waxaa dhacday inaan ku dhaho hooyo aabbaha la garaaco oo aabbaha loo sheegay inaan kula joogayaan aabbaa la wacay waxaa lagu yidhi inaan tan yara soo baxsanaysa tii waa ilma yar hayla joogtay biirka bixi maadaama aanu saddexdii kala hayo aabba wuu diiday wuxuu dhaanu biir ma bixinayo haddaad saddexda caruura aad haysatana ku dirisida afar kaga dhigisina waa alxamdulilah haddaanad ku dirayinood haynayna iska soo celi hooyaday sidii bay samaysay subaxnimadiiba dib gaariga lay saaray Itoobiya lagu celiyey sidii sideediiba sameeyey wanaama sugay aabbahay iyo reerkii iyo dadkii u dhan bay la celoobay waan diiday waxaan dhaan hooyadii baan soo arkay walaaladii baan soo arkay ma joogay magaalada ee waxaan rabay inaan hooyadii la joogo oo walaaladii la joogo waxaan isku dayay inaan aabbahay ka dhaadhiciyo aabbahay wuu diiday midaas wuxuu dhaan biil ma bixinayo hooyadiina wuu diiday inay hayso mar afaraad baan isku dayay waa soo baxsaday waana mid Hargeysaan mid hooyadii baan umiday hooyadii baan u sheegay wax ku hooyo aabba waan kasoo baxsaday mana rabin inaan aabba la joogo ee waxaan rabaa inaan hablaan la joogo haddii kale xataa laygu celinay aabbo inaan halay raaciyo de maadaama inaan keligay ahay meesha ku dhibaatooday idi timaaga gaajinin idi idaryeelinin aabba ayuuna gurigii joogin uu yahay dee qof subaxdii baxaya oo habeenki sayalka habeen ma soo yeenay adigu hooyaday mar labaad waxa isku markii dambe waxa isku dayday in aabba ku qanciso inuu biilka bixiyo si aan afarteeda habloobay meesha uga joogno aabbay waa la hadlay waa loo sheegay waxa lagu yiri inanta yara soo baxsanaysa
ha joogto waxbarasho la'aan ba hayse biirka bixi aabay ugu diiday wuxuu dhaa maaha hablaha wada haysanaysa ama wadiisu celinaseena taas adna saddexdeeda haysoona saddexdeeda haysanayaa waxaa dhacday inaan aamis waayo oon ooyo oon qayliyo oon diido inaa toobi laygu celiyo inaa gurigii aabahay dib laygu celiyo dhibaato fara badan inaan gurigii ka dhex qayliyo maadaama hooyaday reer kale leedahay nin kala qabay hooyaday xal kale markay weyday labadii hablood eega waaweynaa beelay raacigii oo lagu urkaxeeya balidugu oo ka soo dhaadhiga aabaheed inama aabihii la joogto ama in abiil lasoo diro si waxbarashadii nolosha lagu dabaro aniga iyo labada hablooday waaweynaa bay toobi ku noqonay kurigii aabahay baa tegnay aabahay baa u sheegnay waxaan ku nidhi aabo waxaan rabnay inaan hooyadii la joogo labadii hablooda kale waaweynaa bay la socdaa dee aabo biilna sii aabahay wuu diiday kadib hooyadii waxay xal ku keentay in aniga ay diido inaan guriga joogo markaa aabaha iyo hooyadii hooyadii way tanaasul weyday oo way diiday inay ii tanaasusho ay tiraahdata ilmaha yara soo baxsanaya ee kolba etoobiya ka imanaya laba wadan soo kala gudbaya iska daa aabaha in wuxuu diiday inuu tanaasulo wiraada bal ilmaha yaratay soo baxsanayso hooyadeedu daa labaduu tanaasul waayeen waxaa dhacday inaan etoobiya muddo yar markaan joogo haddana soo baxsado oon hooyadii u imaato waan ooyey waan qayliyey wax kasta waan sameeyey hooyo waan u sheegay dee heer waxaan gaaray xataa haan waanan gaaray hooyadii rabitaankaan rabiga hooyadii darteeda hooyadii haddana waxay isku dayday inay aabay dib ugu qanciso inuu biir ka bixiyo aabay waa lala hadlay waxaa lagu yihi natar ha joogto bale biir ka bixi aabay uu diiday hooyadii taladeeda waxay kusoo goysay mar hadduu aabahaa diiday inuu biilkay bixiyo inaan ana guriga kusoo geday ana waan diiday inaan aabahay ku noqdo oo waxaan idhi waxaan rabaa inaan hooyadii la joogo dhibaatada ugu daran markaas igu dhacday aabahay uu diiday hooyadiina way diiday inaan guriga joogo waxay noqotay inaan iguran baa lagu dirayaa oo etoobiya lagu dirayaa ama hargeysa gal ilma yar baana saaid baan u yaraay markaas hooyadii anoo la joogaa baa waxaan u sheegay waxaan kuuri hooyo bal markuu ugu dambeysay aabahay waa anigii maqshay inuu diido dee markaas ugu dambeysa sidii baa dhacday oo aabahay baa la wacay waa loo sheegay waxaa lagu dhihi nanti yarayd inay soo noqoto way diiday biilka ma siinaysaa guriga ha joogtay bise biirka siin maysid aniguna magaaladan kusii daaya aabahay wuxuu yidhi anu biil ma siinay hooyadiina waxay tiray hadduuna aabahay biirka bixinayn anagu ma haynayo dhibaatada ugu darnato markaasay dhacday gurigaan joogaa hooyadii hargeysaan joogaa meesha makala garanayo magaalada makala garanayo ilmo yar baan ahay dee faamiligayga kale magaalada degan xataa ma garanayo hargeysa iyo etoobiyana dee makala garanayo meeshan inay soomaaliland tahay meeshaan ka imida inay etoobiya tahay keliyaata waxaan garanaya inaan hargeysa joogo hargeysa hooyadii joogto hooyadii waan beriyey waan ooyey waan qayliyey waan u sheegay waxa kuli hooyo kuma noqonay etoobiya hargeysana qof kale kama garanaya dee ooyadan u imiday soo maxan dee faamiliga magaalada degan yahay lakin ma garanayo waan isku dayay inaan ku qanciyo hooye laakiin aabahay iyo hooyadii xumaantii dhexdooda taallay ayay hooyadii diiday inaan guriga joogo aabahayna hooyadii dhibaatadii dhexdiisa taallay buu diiday inuu biil ku bixiyo aabahay wuu tanaasul waayey oo wuxuu garan waayey inuu idhaahdo dee ilmaha yar iska daa hooyada la joogta hooyadiina waxay garan weyday inay tiraahda inanta yare soo baxsan si aabeediisa iska daa iskalakaa joogta waxaa dhacday labadoodiiba markay diideen hooyo habeen shalay oo kalena mid arkisa tobankii habeennimo habeennimo weeyaan way timidi gurigaan oo fadhiya waxay gu tiri hooyo maad ku noqona aabaha
هكون مايكم من قناعي حاجتي هذا ما حد سمينا سميس واحد كل واحد ربعنا هذي كل تشوف حتى واحد برشاي قدرين ها حتى أقول واحد أنا كعوني حتى يبدي ما تدو تهاي ينابي لبحيو وأقول يقول أنت ذي يا واحد برشاي دلو بهاي برشاي دنا لسك ده يا أنت دنا لسك ده كلية تنسك تشوف كوريا وديت هو واحد تري دي ما تدو بدن أبا أبا كهني مركي هوراني أبا أبا ديدين أني دو وضعي ستو إمي كاني سيغا ديدين وبيلغا بحيو مركا واحد سمين كرتاهم إني توبي كون قوتي قولي أبا يينات مغالا دكش مركا ما يرا وين ديدين أكون قوتي قولي أبا مغالا دكش ما كان وحن كور هوي مرة بينا كوري كوني كون قوتي قولي أبا ويدينا مركا عروركا لدور عروركا دشي نيكي دم بس دحارو ميلاس بودش واحد عضي هبين وامركا كو شيغيان شلايو كلا يتوبيا كايم دي هبين نمدي ويدي إلا ماي هذل كلام نمدي واتني شاكتي دي عرنكا وي إلا ماي هذل واحد سمي سو كلا ميجرين وانا حين دين اسكا ديسو ييني دي قولي ايغا سارتو ويدي يوينو وينو ولاشي عغرة ديدا way wada hadleen heshiiska wuxuu noqday in aan caaw tumi ka habeenimo weeyaan inta guriga laga saaro abaab laga saxiro oo laygu dhaho magaalada galataba sidii baa dhacday hooyadii iyo gabadhii weynayda walaashay ahayd way sheekaysteen waxayna ku heshiiyeen inay toobiye madama ni toobiye tii kuri apa ina ku noqdo ina guriga leeguura hor iska baxis ka magaalada iska kala sidii baad aday waan iska waa inaan walaashay ah oo iyada tawin toos weer ah bay timday oo ka guriga laga soo saaray may guriga ku jira iyagu waxay ku heshiiyeen inay guriga ka saaraan waa laakiin aanu moogiyo guriga qolka midan fadhiyaan inantii walaashayd bay timitay waxay ku tur walaalo waadiga diidii inay Itoobiya lagu celiyo aabena waa ka diidii inuu biirka bixiyo wax kaloo la sameyn karaana ma jirto waana hayn inaad dee maxay dama guri ka tagto ama inaa beri toola subaxda gaariga lagu saaro waxaan ku wari beri toola subaxda gaariga lama saaro kama tagayo Itoobiya kuma qoonayo hagana joogey hooyadii baa gabadhu noqotay way soo wada hadleen habeenimadii abaaratumi ka habeenimo markay tahay hooyadii inantii walaashay bay soo dirtay waa ku tiri dharka ay sidoo tintaad u qaatay baa ka soo xidhay sidii baad inantii walaashay hadda tii weynid ma haytay yarid ma isku fiicanahay xagini joogtaa inantii baa timiday waxay u tir walaalo xal kale wala waayay wana hayn inaan bay Itoobiya lagu celiyo aminad kuriga ka tagto hey baan kuuri maxaa la sameynayaa markaa waxay u tir waa tuman ka habeenimo adeera kuriga imanay adeer waan kuugu qaba adeer kuriga imanay intuun adeer iman una ku arag inakeen dibida meel buu ku geynayay waxaan ku xagan tagnaa walaalo manaba meel kala garanaya waxa isku dayday inay fahansiiso waxa ay ku turooyo adeer markii gursanayso waxa ku heshiisay saddex carruur inayso ee kuma heshiinin inay afar carruur inayso adiguna dee waan ku soo dhaxdhaaday aabbanu wuu diiday inuu biilka ku siiyo markaa dee inaad sii joogto ma noqonayso meel baan ku soo raadinayaa ku geeyo caawa ood iska seexatid marka haddaad berito Itoobiya ku noqonayso iyo hataad argeysa ku joogso
سيدي بعد عيو إنتي ولا شيء هذا بينك توما كبير مقرر جاك سوق عايز بحيي سورة سيقول فاميلي أو فاميلي هاولي كيو سان قرر جاك سوجو هبينكي وانا حسوستا إلا وقت تنبي من وقع هذا إن قرر لصوه لي كيو قولي بالي كي فاميلي حتى مرة بينا انتي تلقى قفك شيغو لك فاميلي إن أنت ولا شيء تقولي ما كي كيسوي تتمدي أنا كي لقي قولي قصاري تتكي حافة ديري كيبا لعلي وماشي يجي نارك ساعتي لك وحاكوري وين الصوب وقضي حيا بالن إلي قولي يقف كي فاملي لها حابين كيبان السحري صبحنا مدي وعلي غربينا قولي كنا قصوما waxaan ku wariyay guriga hooyo ma garanayo dadigu ilaaydeen hata guriga hooyo ma garanayo hooyana meeshii ka kurtay ka waran markaa tan idinka iskala kin joogo kabadi way soo dhaweysay si fiican bay laadashay iska joogbi u tiray iska fadhi haye sidii baan kabadi gurigeedii ka mid noqday la joogto la joogto kabadi fahmiga yahayd muddo markaan la joogay ilaa laba bilood si fiican bii la dhaqmi jirtay markii dambe ay aragtay inuu aabaniga sawir doonin hooyaniga sawir doonin aabana itoobi joogaa wuxuu moodayna hooyo la joogo maadaama in arkay si joogo هوينا وحي مو سنه توبي كلوب ادنا كامي صورتو هوينا ما صور دوني ابني ما صور دوني كبدي ويات هيك تروي دا ميد وي جوكت مين كسور هادينين واخا كل هويو واخا كل توبي انت كي سي داتي مو دي سابان كور او ابني مي ابني توبي جو غايتي وحي مو دي نويلو جو ادو كبدي ماركي ارغتي انينو هوينا صور دوني أبني كسوبر تونين وحيلا تقن تي سأقف لولا تقمين هير هن قاري حتى إن أنا أنا وعف ما قبل تشيني كتشرين ودوني كودا كأو دي رامي ماي تي هذا كميس قيلو إن على يقول هذا وحسمي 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 علشان إن على لا تقمو سألو لتك مكرين تقف بلادنا إلا قربان نروشا كجرت وحان كجري إلا أنت كسو قاري لحت مصر كنت محاحي دور سنة قبل هلا تشوي سيفي يعني لما يتقمين حبر شو ماش وحوان بريني يعني. لكن وحبر شو دان بريني وحي عيد وحبر شو أدوح وحبر لحت مصر قاري أدويناتي عقلي سيطي سين نول شاي سودبش سوبدش لهيت من سنه مركان سو غاري وحن سودي ان انا محي هدي مدام وحي ربرتي انا شقرت سو كبدي هرت كبدي كل جيد لا جوغي ميل ما كتي كرواي وح برشا غير انت جيو كسو نقدو سيحن بيلا دقنت كورين وكتي كرواي ميال دين ما كرغريني واه او ميل كلون تون تي هان صح قريباً إن متدور بلوده شوي وكتغي قف كله فاملي أنو تغي قف كي فاملي أنو لتشوي باش قرات سي بركان وين هذا إن تاسو صلو دوت آبا يوم سور دوني هو يدي نهركي سي چوكتي يوم سور دوني
نوش هذا نداس كوتا سد أنت مش كويتي صح نوش أنا وطاو تدك فاملي قد بول بي جين سنة يعني وحي قدرني إن يتوبي لي وحيلي ما دام أنا نحكي عسنا قبل عبي أنا نسوف يعني أبي هو يلا بدو مهرين يقوسيس كلا سمستي ها أبرير كلا سمستي وحبرش ذي لالكتك قالي وحبرش هذا مركي هري سكول يوم مدرين با واي بحالي كتريس مدرسة دير يري وحيا بير لكن مركي دمبي وين هذي بان سكول كمل في حكاية صبيرة واي مركي على سكي مسح ذاك وين أنا سكي على سكي واي إلا كام أحد وحبرش مركي قالي هذا كام أحد عندك وديك تا ها تجمع دولة وين وانا شقية تا وانا شقية دولة دون شقية لكن لبعض هذا واحد قدرنا واحد عضي أفر سنة ضد بشق الرادمي وين أفر تاس سنة شق الرادمي هي بلا تشوف منيس سيدو كلا منيس بس وقف عملية بلا تشوف بس لي ما بيني تر لي مي من شرين وحن حد من ناسين حتى عمر كان شقد الرادين يي مرة مسار داري ما جوزي شقد الرادين سواح لي لوك بانكوي من شرين مسار ده طور كينا لوك بانكوي كتير شرين شقد الرادين يصير محي أحيدا دون سير مسارات كقوته إنا وسيرك شقي ما نربين إيه وحرب الشقاء وحكبرتين على السيو وهي متى شكور هذيني وحيات إنا النقض وقفت هاجن ما دام الدباطة بدن من كل حجر حد سلاد ما كوا قبان كرت ودو سيرتك قبان كرت وحيا فربان بقى قبان كريو اسكول قوان ديني وحنا وان برت كمبيوتر بان برت كمبيوتر كمر كان بريني هنا وحاجة قوي نين دولتة شقوا شقوا صدونت الكمبيوتر كعو عسى يدري كمبيوتر مر كهرباء إمدى وحنو إمدى أنا وانا كريني شق دولتة وحلا قط كده بانو شيء حالة وحنو كوري بتاع سايستا سايسا سايترتا وحربا ينادي عاوز سايسا يقول أرادو كمبيوتر صبرو دولتة ترتين له شقيسو وين هذا حكران الساعة كتب سيد ما كمبيوتر كسرتي لغة إنجليش كسرتي سيد العاوني إنت صرت دينا مي إيش شيء مرة بيه كتب سيد أفضل صنادل برهادين يشقو دولة دكتور يادن شق كمرهادين إني ميلا فربضن ميلا برفت هذا شركة لها أدو ميلا بدن بشق كرهادين وقتهم بين الحمد لله هذا شقتي وشقيا دولدا وشقيا وحبرشة ديدي هو يدي يا بيم وغير كان وحبرشة دي قاري حتى تجمع عندك تا دولدا يا بيس ما هو هو يدي وحبرشة ديدا هيك تاعك سنتاي بل بس دولدا تكون وش قصة دولدا وفر بلانتاي مستوى شكر كاتي سنتاي بوس كتك شقس من دلو ذاك كرتا مش شقيا من دلو ذاك كرا أنا كشقيا وسارد دور فافنت إن أنا كشقيا ونسارد دور شقتي جنا أديك كم سولة أندرا وأديك أحقف كي جعوي قف كي جعوي إن وسارد دور شقتك مدوها تروح تشوف قصة حسن الله ده جامع دانك تاع معلنت إن شقتك بلاوي أنا نورش يوتيوب صورت سنت الحمد لله حتى وحبان برتا وشقيا نورش إذا نتبع نصور السي لكن واحد ترى ولي دنيا فر بدن وأنا جل مدا دبتوين كصومري وحير بانك هالي ومرة بو إن فاميلي هان تابتو دبتوين وحير بقى كودي ورعي dibaatooyin ka maanta ay haysto oo badan wax kamid ah inaan family hooyadi garanayn oo maanta walaashay hooyadi aabay dhaleen hadii hortimaadis masalan
dhibaatadana isgaranaa laakiin way yaabay dhibaatad ka timid iyaga caruurta aabba u dhalay ayadaa uu dhalay ama hooyada islaanta kale kadib waysay isguurseen iyo kuway hooyo odayga kale u dhashay masgaranaysana walaalaadii hooyo kuway ninka kale u dhashay isma garana maana ragba markiisay joogeen laakiin aabba ku xaas kale u dhashay inyar baan ka garanay inta badan ma garanay hadda intaanan aabbahay la joogin toban sanaa ka soo horeeyay tomagaasan wixii ka dambeeyey wuxuu dhalay makarana hooyadayna caruur u haysta laakiin ma garanayo tiradoodana ma garanayo aragtidoodana ma garanayo. shirkada isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 4,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 Mareykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeega eDahab.